anfaco dadkaygan ku aqariin kaskiisa. kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Murtimaal. barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhegeedu yahay saddex ayuu cilmigu ku koraa: barasho, xifdin iyo fidin. saddexdaa waxyaabood ee aan carabka ku dhuftay ayaa waxay leedahay xigmadda adduunka ee cilmiga iyo abla ablayntiisa, iyo wuxuu ku wanaagsan yahay iyo sida uu yahay, sida uu ku yaraado iyo sida uu ku bato. ka hadlaysa saddexdaa waxyaabood bay sheegaysaa, oo waxay leedahay saddex buu cilmigu ku bataayo. waxa weeyaan waa saddexdaa aan soo sheegnay. oo saddexdu maxay yihiin? waxa weeyaan cilmiga barasho uu ku bataa, oo wixii aadan aqoon inaad barato waa waxa qofka loo leeyahay. jaahilnimadu way xun tahay, in wax la barto way wanaagsan tahay, maxaa yeelay in wax la barto naftaadana waad ku nabadgelaysaa, dadkana waad ku nabadgelinaysaa, shaqadana way kuu fududaynaysaa, ilaahayna waad ku aqoonaysaa inaad wax barato. intaas oo faa'iiday leedahay. marka cilmigu yaryaraysi male eh, maalintiiba xaraf inaad barato xitaa allah ka dhiga eh ama eray baan u jeedaaye aad buu waxtar u leeyahay. oo waxaa la doonayaa qofku inuu wax barto, oo maalin idil oo dhalatay oo dhammaatay inuu noloshiisa ka ilaaliyo inaan waxbaba ka faa'iidin. hal erayba allah ka dhiga eh, waayo haddaad tidhaahdo eray keliyan baranay waa hal eray. erayga waxaa la yidhaahdaa, erayga waa wax soo koobano aad u koobano. geed waa eray, marka geedkii hal eray soo maahan. haddaad maalin walba hal geed aad barato ama eray sidaasoo kale aad barato, waxaa weeyaan isagu wuxuu noqonayaa inuu marka geedkii uu noqdo bishii 30 eray aad barato, sanadkiina 365 eray aad barato. hadday 2 sano iyo wixii kasii badan ay noqdaana, waxa weeyaan marka intaasoo kumanaan bay kuu gaaraysaa. marka waxa weeyaan barashada cilmiga oo wixii aadan aqoon ah waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee waxay ka mid tahay ee qofka bini'aadamka cilmigiisa uu ku koro. midda labaad waxaa weeyaan xifdintuna, cilmiga isaguna wuxuu ku koraa, oo wixii aad baratay inaanay kaa kala fakane aad xifdiso ayaa waxaa ka mid a iyagana waxyaabaha ee cilmiga isaguna ee lagu barto. oo maxaa yeelay wixii aad shalay baratay ayaa wanaagsan inaad markaa xifdiso oo aanay kaa luminoo maanta haddana wixii kale aad ku darto. laakiin wixii shalay aad baratay haddaad illowdo oo ay kaa fakadaan, waxay markaa noqonaysaa inay arrintu noqoto in markaa waxbaba ay kuu qaxuguntami waayaanay kuu qabsoomi waayaan. cilmiguna waxa la yidhaahdaa midka aad akhrisaad kitaabka ka akhriso ama aad buugga kuugu qoran ma aha ee cilmigu waa midka maskaxda aad ku haysata ee aad xifdisay ood baranaysaa la yidhaahda, ee dusha ka haysa ee meel kastoo keliga aad joogto aad sheegi karto, kaasaa waxa la yidhaahdaa cilmi. marka markii hore haddaynu nidhi waa inaad barataayo waxaadan aqoon waa inaad barataa, marka labaadna waxaynu leenahay waa inaad xifdisaa wixii aad baratay, maxaa yeelay wuu istaba socdaa. ereygii ama labada erey ee shalay aad baratay waa inaad xifdisaa. xifdiguna waa qaybo, waa inaad qaybtaayo waa inaad dusha ka sheegi kartaa oo aadan ka eegi karin. tusaale haddii lagu siiyo oo lagu yidhaahdo 5 lagu dhuftay 6 waa imisa, haddii lagu yidhaahdo ood jadwalka isku dhufashada ka eegtay shalay oo aad baratay markaa inay yihiin bahalkii kale 30 inay tahay, haddii berri lagu weydiiyo adoo suuqa iska socda waa inaadan u baahanin inaad buuggii ka eegto tiraahdo waa 30, laakiin waa inaad dusha ka sheegtaa. marka xifdintuna wixii aad baratay waxyaabaha cilmiga uu ku koro ayay ka mid tahay. waxaa iyadana midda kale ah saddexaad, waa inaad fidisaa wixii aad qabatay oo aad qaybtayna waa inaad fidisaa ee dadka kale ee saaxiibada ama carruurta ama qaraabada ah ama kale xirta aad isla tihiin waa inaad u sheegtaa, maxaa yeelay taa lafteeda waxay keenaysaa ku celcelintu wax walba way ku sii bataana way ku koraan, maxaa yeelay waa halkii la lahaa. maalku bixintu wuu ku yaraadaa, laakiin cilmigu bixintu wuu ku bataa. marka sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay inaad bixiso ood wixii dad bartaa loo baahan yahay. wixii aad qaybtay eed mashalayna baratay maantana qaybtay ayaa loo baahan yahay berrina inaad fidiso oo aad dadka gaarsiisay aad tidhaahdo war anigu mas'aladaasaan bartoo sidaa iyo sidaa, haddii la yidhaahdo sidaasaa la noqonayaa. marka waa inaad taasna aad dadka u sheegta wey, maxaa yeelay haddii sidaa aad yeesho cilmigu waa hubaal tillaabooyinka saad qaaday, tillaabooyinkii cilmiga lagu horumarin lahaa oo waxa weeyaan lagu kororsan lahaa oo cilmigaagii uu ku yeelan lahaa ee saldhig iyo aasaas weyn iyo gundheer uu ku yeelan lahaabaad maraysaayad socota. maxaa yeelay markii hore waad baratay wixii aadan aqoon oo qofka raacataya ama naftaada waxbartayo adiga akhrisataya, horta waxa weeyaan wixii aadan aqoon baad baratay. midda labaadna waxaa weeyaan wixii aad baratay baad xifdisay, haddana ayaad xifdisood qaybtay oo dusha ka taqaanaa.
haddana tallaabada saddexaad waxaad samaysay wix alle iyo wixii aad markaa aad qixiftisay ayaad fidisay oo dadkii kalena aad u sheegtay. ayadana waa tallaabo kale oo cilmigu uu ku sii batay weeyaan. waxaa kaloo la yidhaahdaa cilmiga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah cilmiga wuu ku ilaaliyaa, maalkana waad ilaalisaa baa la yidhaahdaa. marka cilmi inaad ku dadaasho inaad maal ku dadaasho waxaa aad kuugu wanaagsan inaad cilmiga ku dadaasho, maxaa yeelay cilmigu wuxuu kaa ilaalinayaa xumaanta oo dhan, laakiin maalka adiga ayaa ilaalinaya. midda kale ee uu cilmigu waxyaabo faa'iidada ku leeyahay waxaa ka mid ah cilmigu wuu kula dhintaa oo adiga ayaa la dhinto la taga kaama haro maalka, laakiin waa lagaa dhexlaayo uu kaa haraa. marka mar hadday sidaa tahay, waxaa wanaagsan inaynu cilmiga aynu ku dadaalo oo marka hore aan barano waxaynan aqoon, marka labaadna aynu xifdino wixii aan barannay, marka saddexaadna aan fidino wixii aan qabanayn qaybnay. dhegaystayaal, barnaamijkeennii murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo. abwaanada aqoontu leh.